habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a wasaaradihii ugu muhiimsanaa dowladda soomaaliya oo shaqo joojin u sameeyey cabsi laga qabo al-shabaab awgeed cabdiraxmaan cabdishakuur oo hub casri ah iyo ciidan u diyaarsaday maalinka bannaanbaxyada ay ku dhawaaqeen ee jimcaha ku beegan jubbaland oo weli aan bedelin mowqifkeeda ku aadan doorashada kuna adkaysanaysa in wax badan laga qabto marka ugu horeysa dalabkeeda madaxweyne farmaajo oo cadaadiskii ugu xooganaa kala kulmaya beeshiisa iyo shir xasaasi ah oo lagu qabanayo garbahaarey xili axmed madoobe uu kenya ku maqan yahay haddii aad nagu cusub tahay sabskribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa habeennimo talaado ay sii baxayso arbacana ay soo gelayso taariikhdu waxa ay ku beegan tahay lix iyo tobanka bisha februaayo sannadka labada kun iyo koob iyo labaatanka warkii oo dhan haddii aynu ka horumarno xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira wasaaradihii ugu mihiimsanaa dowladda federaalk soomaaliya ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay shaqaalihii wasaaradahaasi ayaa la fasaxay iyadoo cabsi xoogan laga qabo in al-shabaab ay weeraro ku ekeyaan wasaaradahaasi oo qaarkood ku yaala meelo ammaankooda si weyn loo ilaaliyo oo ay adag tahay in weeraro laga fuliyo حقا يهيل يان ورباهين تا يان شيغا يسا ان دولد دا فيدرالكا اي فسح دايش قالها او غيران iyo xarumo ku yaalla aagga kilomitir for zobe iyo isgoyska banaadir kadib markii ay dareemeen cabsi amni oo aad u xoogan taasi oo la xihiirta in kooxaha argagixisada ay weeraro iga imaan karaan ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirada wasaaradahaas iyo madaxda xarumaha kale ee aaggaasi ku yaalla loo sheegay in shaqaalaha fasaxaan ilaayi amar dambe sidoo kalena ay wasiirada yareeyaan tegista xafiisyada haddii aan laga maarmi karin islamarkaana ee in Koba oo shaqaalo ah ay wasaaradahaasi howshooda wadaan wasaaradaha qaar waxaa loo reebay shaqaalo kooban oo muhiim u ah shaqada kuwaas oo wakhti kooban shaqeyn doona sida ay sheegeen xubnaha la hadlay warbaahinta wasaaradaha shaqaalahooda la fasaxay ayaa kala ah wasaaradda arrimaha dibadda oo ku taala isgoyska banaadir wasaaradda qorsheynta oo u dhow zobe wasaaradda waxbarashada oo ku taalla zobe wasaaradda beeraha oo ku taalla agagaarka c i d da wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qeybta gurmadka deg dega oo ku taala harkaha iyo saamaha kuna dhow c i d da balse si kumeel gaara shaqadeeda loogu raray xerada xalane iyo xafiisyo kale oo muhiima oo shaqooyinka ay kasii wadi karaan elosirdon ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha u sheegay in la helay xog tilmaamaysa in al-shabaab ay qorsheeyeen weeraro lagu galo xarumahaasi sidaa darteedna la fasaxayo shaqaalaha dowladda si aysan dhibaato uga soo gaarin halkaas dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in xogtan aan lala wadaagin shaqaalaha balse micno kale loo yeelay fasaxyadooda halka kuwo kalena ee aan sida gaar ahneyd looga maarmin ee shaqooyinka inay wadaan doonaya siyaabo kala duwan loogu sharaxay sababta loo fasaxay shaqaalaha intooda kale xaalada magaalada muqdisho waxay ahayd bilihii ugu dambeeyey mi allowsahal ah marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogaysanayay tukanka laga qabo in weeraro dhiig ay ku daataan kooxdan ay ka geysato magaalada muqdisho weeraradii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa qaraxii ka dhacay taallada sayidka oo madaxtooyada si weyn ugu dhow agagaarkeeda iyo weliba weerarkii kale ee ka horeeyey ee ay kooxda al-shabaab xubno ka tirsan ku galeen hotelka afriig oo ku yaalla agagaarka kilomitir for ee magaalada muqdisho waxaana xaaladan ay abuurtay in kalsoonida dhinaca ammaanka ee shacabka ay ku qabaan wadooyinka caasimadda hoteellada iyo meelaha kale ee muhiimka ah gebi ahaanba ay marba marka ka dambeysa sii yaraanayso cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne ayaa waxa uu u diyaargaroobay ka qaybgalka banaanbaxa lagu baaqay oo mucaaradka ay ku baaqeen jimcaha inuu gelgeli doono magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaana cabdiraxmaan la sheegay in uu diyaarsaday ciidamo iyo hub ku filan oo uu doonayo in ammaankiisa iyo ammaanka dadka dibadbaxa kasoo qaybgalaya ay si toosa uga qayb qaataan waxaa walaac laga qabaa iskudhac ka dhaca bannaanbaxa jimcaha mucaaradka iclaamiyeen taasi oo marba marka ka dambaysa dadka muqdisho ku nool ay sii kordhayaan walaaca ay ka muujinayaan go'aanka ay qaateen musharaxiinta iyo midhaha laga goran karo sida muuqata waxa ay musharaxiinta madaxweynaha ku adkaysanayaan in jimcaha oo laba cisho uun ay naga xigto dibadbaxaasi ay ku sheegeen mid nabadeed uu ka qabsoomi doono caasimadda banaanbaxa ayaa ka dhacaya fagaaraha daljirka dahsoon oo si weyn ugu dhow villas soomaaliya sida muuqatana halkaasi waxaa ku badan xarumaha laamaha amniga sida godka julicow oo nabad sugidu ay deggan tahay islamarkaana dadka dawladda ay soo qabato halkaasi si weyn loogu ciqaabo fariin uu soo duubay cabdiraxmaan cabdishakuur ayuu ku sheegay in tijaabada farmaajo uu rabo inay tahay inuu fiiriyo awoodda shacabka muqdisho isagoo ku baaqay in dadka ay isugu soo bannaanbaxaan oo aysan baqin waxa uu cabdiraxmaan cabdishakuur sheegay inay diyaarsadeen hub la sheegay inay isaga difaaci doonaan haddii banaanbaxa la carqaladeeyo ama ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ay isku dayaan inay carqaladeeyaan وعسيح ما نيسا. كالسوني ذا اي شعب كوكا بي كران ان بنان بحث او نقضا ميدنا بذيت دولة دا فيدر عالك اي ادور جير اوهر وحيث اسكود دا يساي اي اربشات اي اربوشات كو سميسو دي بد اي سو ابابولين معارد كوا او قاركو دولة دا اي كو قوليستي. لكن دي بد بحن وحو كسو اذيا يدو مدحلات كي مدحوينها او دماذي معارض كان اي كان فرماجو ان او دحجوغم مغدشو غارة هان فيلا الصوماليا سي شرع او ايها هاي ان غعان بر maamulka jubbaland ayaa weli ku adkeysanaya in mowqifkooda la xiriira dhinaca doorashada aysan waxba iska bedelin ilaa iyo tabashooyinka ay soo jeedinayaan wax laga qabto wasiirka warfaafinta boostadai isgaarsiinta dowlad goboleedka jubbaland cabdi xuseen sheekh maxamed ayaa waxa uu sheegay inuusan isbedelin mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka doorashada haddii aan lagu wareejin maamulida gobolka gado gabi ahaantiisba waxa uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in laga wada hadlo arinta taagan ee masiiriga ah sida dalka doorasho ay uga dhici lahaydna laga wada qayb qaato waxa uu sidoo kale rajo ka muujiyey in shirka baydhabo ka socda ay wax wanaagsan ka soo baxaan maadaama looga hadlayo arrimaha doorashooyinka tan gobolka gado iyo arrimaha matalaada somalilan ee baarlamaanka iyo cidda maamuleysa hadalaka wasiirka warfaafinta boostadii isgaarsiinta dowlad goboleedka jubbaland cabdi xuseen sheekh maxamed ayaa waxauu kusoo aadayaa xili weli aan heshiis laga gaarin arinta gobolka gado maamulka jubbaland ay ku adkeysanayaan gobolkaas inuu ka tirsan yahay jubbaland dowlada federaalk soomaaliyana xaq aysan u lahayn in si toos ay u maamusho doorashooyinka lagu qabanayo iyadoo dawladda federaalka soomaaliya iyo maamulka jubbaland oo isku fahmi waayey arinta gobolka gado ay sababtay inuu fashilmo shirkii dhuusamareeb afar ee horaanti بشان كقب صومي هالكاسي مدحوين محمد عبد الله فرماجو ايال اوغادي ان بيشي سعداز ات وحوغن او كل ما يوحي لغن هاي اي حالات دا اي سياسات دالك او وجه يو مدحوين مدحليد كيسا دستوري قاه محمد عبد الله فرماجو ايا وح او وجه يا او كاقا ايمان يا بيشا اما بولشاد او وكسو جيدو سيدا اي ورباهين تقار ورينيان sida ay caddaynayaan xogaha la helayo beesha farmaajo ayaa ka gadoodsan inuu fulin waayey ballanqaadkiisii ahaa inay xulista wakiilada ku matela baarlamaanka ay u madax bannaanayn doonaan iyaga arrintaas oo uu shirkii u dambeeyey uu ku dooday madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay farmaajo ayaa gacanyarihiisa gaarka ah ahna shaksiga labaad ee ugu awooda badan hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee nisa cabdulaahi aadan kulene waxa uu shalay u diray gobolka gado mise kulene oo wakiilka ah farmaajo ayaa la shiray odayaasha dhaqanka iyo madaxda degmooyinka gobolka ee dowladda federaalka ee waktiga uu ka dhammaaday taabacsan ajendaha waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa inay ogolaadaan natiijada shirka guddiga farsamada shirkaas maalintii <imitation> labaad ayuu galay caasimadda ku-meelgaarka ah ee koonfur galbeed ee baydhabona <imitation> waxaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobada iyada oo markaasi madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu isku dayayo in uu wax ku yeesho maamulidda xildhibaanada lagu dooran doono garbaharey ee doorashadoodu ay ka taagan tahay fidnada aad u xoogan dowladda federaalk ayaa haatan magacaawday guddoomiyaha garbaharey kaasi oo jubbaland ay xustay inaysan la shaqayn karin xilligan farmaajo ayaa horey uga digay arinta gobolka gado taasoo sabab noqotay in khilaafka doorashada uu sii cuslaado garbahaarey waa deegaan doorashada labaad ee laga soo xulayo mudanayaasha jubbaland ku matelaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya iyadoo oo kismaayo ay tahay deegaan doorashada koowaad heshiiskii todoba tobankii sebtembar ayaa qeexaya in maamulka uu yeesho guud ahaanba maamulada marka la eego dowlad goboleedyada dalka in maamulkiiba uu gacanta ku hayo laba meel oo ay ka dhaceyso doorashooyinka halka axmed madoobe loo diidan yahay garbaharey oo loo ogol yahay inuu gacan ku hayntaa ynka ka dhacaya kismaayo oo keliya maamulo taasi oo axmed madoobe si weyn uu kasoo horjeestay ugu dambeyntiina isla wararka jubbaland haddii aynu sii eegno xoge soo baxaya waxa ay muujinayaan inay suuragal tahay in garbahaarey lagu qabto wejiga labaad ee shirka guddiga farsamada oo iminka ka socda wejigiisa koowaad magaalada baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka ee kumeelgaarka u ah ee koonfur galbeed soomaaliya waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in kulankan looga gol leeyahay in la tuso guud ahaanba beesha caalamka in soomaalida ay ku shiri karaan meel allaalay iyo meeshii ay doonaan oo qayb ka ah guud ahaanba dalka shirkan wejigiisa labaad lama oga wax uu soo kordhin doono maadaama garbaharay ay tahay goobta ay sida gaar ahaneed isugu hayaan dowladda federaalk soomaaliya iyo maamul goboleedka jubbaland wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa biidnilaahi kariim warkii caalamka waa naga inta oo aad ku maadsan tahay daawashada warkeena intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga nabadgelyo